su-aasha labaad ee laynu weydiiyey waxa ahayd inaynu sawirno histogram. Waxa laynu weydiiyey dirow ee histogram. Sidaa darteed, intaynan histogram horta sawirin, waa inaynu isla fahannaa histogram muxuu yahay, muxuu inoo sheegaa si aynu u sawirno maxay tahay requirement-ka loo baahan yahay. Therefore, histogram is a graph that displays the data by using continuous vertical bars of various heights to represent the frequencies of classes. Okay, histogram-ku waxaad isticmaalaysaa marka daatada haysata ay tahay continuous tahay oo keliyaad, ee ay groups loo arrange gareeyo. Waa quantitative data. Haddii daatada haysata ay quantitative tahay, ama daata number lagu cabiri karo oo lagula graph-ku guji, waxaad isticmaalaysaa histogram. Ma isticmaalaysid bar chart iyo pie chart midna. Labadaas pie chart iyo bar chart waxay ahaayeen maxay? Qualitative data. Histogram-ku waxa weeye waa quantitative data markaynu haysano. Marka, waa graph ama chart aynu isticmaalno inaan ku muujino marka data aynu haysano ay tahay continuous. Marka, waxa la isticmaalay waa continuous vertical bars oo leh height kala duwan. Height-kaas oo represent gareynaya frequencies of classes. Okay, frequencies of the classes part ayuu represent gareyn karaa. Relative frequency ba la dhigi karaa, percentage ba la dhigi karaa, dhib ma laha. Therefore, histogram constructed with horizontal axis representing the value of the variable and the vertical axis representing the frequency. Histogram-ku wuxuu leeyahay sidii bar chart oo kale, x-axis iyo y-axis. So, markaan histogram-ku joogno, x-axis-ka waxaanu dhiganaynaa value of the variable. Value of the variable, which means variable-ka uu leeyahay value-gaas baan dhigaynaa. Y-axis-ka markaan nimaadno, vertical axis-ka ama y-axis-ka waxa la dhigayaa frequencies-ka. Haddaad frequency isticmaalayso ama percentage-ka ama relative frequencies-ka. Haddaba, histogram-ku wuxuu noo sheegaa the shape and the distribution of the data set. Daatadaadu shape-keedu waa maxay? Ma normal ba oo waa asymmetric around the center or around the mean? Mise waa skewed left or right, ma dhinac bay u badan tahay, ma dhinac bay u jinjeedaa, mise centerkay u badan tahay, waa where the most of the data xagga ugu badan tahay ayay inoo sheegtaa. So si aynu histogram u sawirno, waxaanu u baahan nahay class boundaries. Haddaynan class boundaries haysan, histogram ma sawiri karto. Marka waxaa la yidhi, class boundaries are at least preferable in the layout of the histogram. Histogram-ka markaynu sawirayno, waxa preferable class boundaries. Class boundaries-ka ayaynu u baahanayna xal. Marka maxaynu sameynaa? Haddaad classes-ka haysato, waxa must-ya inaad class boundary-ga hesho. Markaad class boundary-ga soo saarto, markaa kadibaad histogram-kaaga sawireysa. Okay, class boundary-gu waxay ku imanayaan x-axis-ka aanu dhigaynaa, y-axis-ka ama vertical axis-kana waxaad dhigan doontaa, muxuu ahaaye frequencies-ka ayaad dhigan doontaa. Markaa su-aasha laynu weydiiyey inta haddaynu explanation yaroo koobanka u baxna, su-aasha laynu weydiiyey aynu ku tagno. Stepskan aynu simple marayna, markaan histogram-ka sameynayno, raw data, data haddii lagu siiyo caadi sarti, aynu imaka ku shaqeynayno. Marka ugu horreysa, number of classes to be grouped in the data ayaad determine garaynaysaa. Waa inagii hore soo sameynay, video-gii hore. Okay, waxaad determine garaynaysaa the class boundaries of each class. Class boundary-ga uu class walba leeyahay. Ayaad sameynaysaa, halkan aynu ku sameynayno. Waxaad compute garaynaysaa frequency-ga uu leeyahay class boundary-ga. Maynu sameynin weli, laakiin waxaan noqonaa class kasta frequency-ga uu leeyahay. Ayaanu video-ga hore ku soo sameynay. Waxaad determine garaynaysaa scale-ka aad ka bilaabayso, from zero. Okay, the value aad horizontal-ka dhigayso iyo kuwa aad vertical-ka dhigayso, value-ga aad ka bilaabayso. Final, waxaad sawiraysaa histogram. Kadibna waxaad sawiraysaa histogram. Haddaan waxa la wadi, indicate the actual frequency on the top of each rectangle, yani on the top of each bar. Bar kasta dushiisa waxaad dhigtaa frequencies-ka uu leeyahay. Stabtan u dambaysaa necessary maha, waad dhigi kartaa mana dhigi kartid. Sababtan oo aniga ku tusi doona haddii la helado markaynu sameynayna. So, histogram-keeni baan hadda sawirayna. Same histogram-keeni u sawirno waa inaan data set-keeni soo qaadna. So, this is our data set. Waxaan soo hore usoo calculate garinay number of classes-ka iyo frequency-ga uu class walba leeyahay. Intan aynu hore usoo calculate garaynay video-gii hore. Linkigana waan dhigayaa haddii la helo. Marka, intan already waynu soo sameynay.
فاتركودنا محوها كونتم بوها سين هدبه هستوغرام صولو وحا مستيا انين سو سارنا كلاس بوند ريسك انين سو سارنا كلاس بوند ريسك وين هوري نو سو براني محوها all the lower classes وحا فتلسة 0.5 all the upper classes كان 0.5 وكي سيمبل وابنتا وكي مركا كلاس بوند ريسك كلاس كور يمحو نقوني 14.5 إلى 24.5 كلاس كالاوات محو نقوني 24.5 إلى 35.5 كلاس تحمل 34.5 to 44.5 اوكي كلاس كو كحيغا نيجست كلاس 55 to 65 نيجست كلاس 65.5 to 74.5 and final كلاس was 74.5 to 85.5 مركا information كان حتى واحد لو transform granina انو وبدلينا محي histogram بينو وبدلينا well سينو حتى بي histogram راتضان ودلنو waxaan sawiranayna vertical axis ki iyo horizontal axis ki labadaas ay sawiranayna okay horizontal axis ka waxaan dhigaynaa class boundaries ka vertical kana frequencies ka dhigaynaa horizontal ka waxaan dhigaynaa class boundary vertical ka waxaan dhigaynaa frequencies ka dhigaynaa class boundary ga aan hadba intan aan isla fahmin class boundary ga aan ma fiirsado please class boundary ga waxa wax weyn ku wanaad sida ay yihiin dad wada dhigaysa ma lower ka dhigaysa ma upper ka dhigaysa ay halkan u fiirsada class-ka ugu horeeya upper-kiisu waa class-kan labaad lower-kiisa class-kan labaad upper-kiisuna waa class-kan saddexaad lower-kiisa class-kan saddexaad upper-kiisuna waa class-kan afraad lower class boundary so in that point marka nu class boundary ga dhigayna waxaan marka ugu horeysa qaadanayna this one class ka ugu horeey ayaynu lower class boundary ga qaadayna oo nu dhigayna halka okay ino soo qaad taas ay nu dhigayna mid class ka ugu horeey waxaan soo qaadanay lower class boundary ga class ka ugu horeey soo qaadanay all the remaining classes waxaan qaadanayna abarka 24.5 to 34.5 to 44.5 abarka nu 24.5 kun soo qaadanayna 34.5 kun soo qaadanayna 44.5 ko abara 54.5 64.5 74.5 84.5 okay marka ugu horeeya laga reebo intan kale dhamaantood waa maxay waa abar kibaynu dhamaantood soo wada qaadan halkan frequencies ka inaan dhigana frequencies ka inaan maximum number kiis waatin minimum number kiis no waatu okay any interval qaado let me say for example 2 4 6 8 12 14 16 half 15 baa ugu badan marka ilaa 16 15 half noqonay waaye marka hadda waxaan soo wareynaa bariski continuous bariski baan soo wareynaa okay waxaan u leenahay class kan ugu horeeya frequencies waa maxay class kan ugu horeeya frequencies waa 3 marka class boundary gana wuxuu ka koobay waxa weey waa class boundary ah from 14.5 to 24.5 so where this class from here to around here so kaasan sawiraya dadna waxaan wuxuu gaaray ilaa 3 aan galo 3 marka ek class ka 14.5 to 24.5 frequencies waa 3 class ka labaad hadaba ee class ka labaad wuxuu ka bilaabmaya this class okay class kan wuxuu ka bilaabmaya 24.5 okay wuxuu ku dhamaanaya 25.5 marka kan ay wada sheegaynaa class ka horeena wuxuu ku dhamaanaya 24.5 kan kale wuxuu ka bilaabmaya 24.5 marka halkan ay wada sheegaynaa labadoodu way isku dhigsan yihiin frequency-gu marka kan waa maxay frequency-gu kan waa 4 okay and so we're now that's from 24.5 to 34.5 line we're going to 4 and the frequency going to do okay next class one high we 34 book up la me illa 44 frequencies we use next now one high frequency we is now 10 way the frequency we is 10 waxaanu ka bilaabaynaa 34 marka kanu la sheer gareeyay ilaayo frequency is 10 10 ku beegay okay next class muxuu ka bilaabmaya halku kii hore ku dhamaaday 44.5 ilaa 15 ilaa up to 15 right next class or this one ah
wuxuu ka bilaabmayaa 44.5 ilaa 64.5. markaa tan wuu ku qabsamayaa frequency-giisu waxa weeye, isna waa 12 weeyaan frequency-giisu. Okay, this frequency-giisu waa this is 12, so this is 1 ilaa 12. This class frequency-giisu isna waxa weeye 4, halkan wuu ka bilaabmayaa ilaa halkan wuu ku dhamaanayaa. So there is ilaa 4. And finally, this is okay, 2. Okay. So this is called histogram. Histogram ku waxay noo sheegaa distribution of the data set. Eeg imaka, dadka ugu badani maxay keenay, dadka markaska ugu badan keenay waxa weeye waa dadka keenay around 45 ilaa 54 ayaa dadka ugu badan markaska ugu badan keeneen oo maxay 15. Marka imika waa normal distribution, waa symmetric, waa normal distribution. Okay, dadka markaska aadka u sareeya keenay way yaryihiin, dadka markaska aadka u hooseeya keenayna way yaryihiin. Inta middalka averageka ayaa maxay, marka kana waxa loo yaqaanaa histogram. Histogramka eega waa quantitative data markaad haysato, particularly continuous markaad haysato, la isticmaalaya adjacent bar isku waxa weeye there's no space between the bars. Bar chart-ka waxa nuli space baa dhexeeya kan, laakiin there's no space between the two adjacent bars, labada bar isku xiga uma dhexeeya wax space. Marka b su-aashii labaad ee histogramka hadiyadana intaasaan kusoo gebagabeynaya.